هذا ولاليال مركلة يوم مقال كيني لباد أم عشر كيني لباد عشر كم وحين كو قادن دونا قابك لو سمين يو يوتيوب شانل ساد هوري ولو سعوتين شر وحين حسد حسد كوري سي قادني أم عشر كعشر كوري وحين قادني ساد لو سمين يو جوجل أكاون هذا بو حين هذا قادن هنا قابك لو سميستو يوتيوب شانل يوتيوب شانل قابك لو سميستو أيا دلا داون دون تان هذا با وان يدن كتو سين دونا مقال كينن هذا أم بلابيو هذا ugu horeyn si aad YouTube channel u sameysato waxa aad tagaysaa Google Chrome ka Google Chrome browser ka loo yaqaan ayaa tagaysaa kadibna halkaas ee searching ka waxaad ku qoraysaa youtube.com baad ku qoraysaa intaa kadib waxaad sameynaysaa waad raadinaysaa youtube.com marka aad halkaas ku qorto intaa kadib youtube.com aan qoraysaa halka ku arkayso bogan baa soo baxaya hadaba bogan marka uu ku soo baxo waxa uu ku weydiinayaa talaabada ugu horeysa ee aad qaadayso waxaad soo furaysaa kurka yar ee halkaa ku yaala soo fureysa kurka yar ee halkaa ku yaala hadii sawirkaaga aad saaratayna ee sawirkaaga ku soo baxaya marka waxaad sameysaa kurka yar baad soo fureysa inta kadib wuxuu waxaad arkaysaa waxaan oo kala arkaysaa qoraaladan oo badan oo kale kadib waxaa taaban doontaa halka ay create channel ku taala create channel meesha ay ku taala riixaysa inta kadib waxa uu ku soo saaraya qoraalkan oo kale waxaad leedahay kadibna get started baad oranaysaa halkay ku tala get started kadib muxuu ku weydiinayaa wuxuu ku weydiinayaa magaca channelka maxaad ku qoraysaa iyo waxyaalo noocaasa markaas aad arkayso maadaama anigu idinka dhigay qaab kombuyuutar qaab mobile baan ka dhigay maadaama qaab mobile idinka dhigay qoraalka meesha aad ku arkaysaan oo kale waa nooca muu noqonaya choose how you create ayuu ku leeyahay marka ma magacan baad rabtaa inaad ku samayso tabu ku leeyahay mise waad iska bedelaysaa magaca oo waxaad rabtaa inaad magac cusub ku qorato YouTube channelka magaca marka uu ku leeyahay maad ku samaysanaysaa waxa weeyaan waa magacii aad isku diiwaangelisay Google account-ka kugu qornaa marka waxaad leedahay kan dooro magac cusub baan rabaa select halkaas diriixaysa magac cusub baad ku samaysanaysaa kadibna maxaad leedahay kadibna saad halkan ku arkayso magacii channelka ayaad ku qoraysaa channelkaaga magacaad u bixinaysaa halkan kadibna ku qoraysaa tusaale ahaan qowdan film baad bixinaysaa tusaale ahaan filmist tusaale ahaan filmist taas oo kale eeg magacaad oo dad ku qoraysaa kadibna maxaad leedahay ay understand baad halkaas aad saxaysaa kadibna maxaad leedahay create channel baad leedahay kadib channelkaaga saas uu kuugu samaysan yahay hawl kale oo aad gelisaa ma jirto hadal ma karaysid marka saada halkan ku arkayso waxa ku soo baxaya qoraal noocan oo kale ah oo lagugu hambalyeynayo inaad channel cusub samaysatay channel cusub inaad samaystay ayaa lagugu hambalyeynaya waxa la leeyahay nice work shaqo fiican aad qabatay your channel Qowdhan Film has been created channelkaaga Qowdhan Film aad u bixisay film is aad u bixisay uu samaysmay kadib halkan hoose waxaad ku arkaysaa meel yar oo ay ku taalo upload picture meel yar ay ku taalo aad ku arkaysaa inta markaad hoos soo daadegto meesha yar ee kamaradda yarina ku taalo markaad saa ugu dhawaato meesha yar upload picture meesha ay ku taalo ee goobada yar hoosteeda ayaad upload picture baa taabanaysaa si aad sawir u saarato channelkaaga sawirkaaga ama sawirku doonaha noqdo sawir si aad u saarato halka yar upload picture baa taabanaysaa kadibna sawirada intaa kadib waxaa lagu dhahayaa sawirada ayaa lagu keenayaa sawiradaada dhexdoodii kadibna sawiradaada ka mid a ayaad soo dooranaysaa oo aada ugu tala gashay dee channelkaaga inaad ku qurxiso kadibna tusaale ahaan anu kan baaban iska dooranayaa kadib sawirkaasaan saartay saad arkayso intaa kadib maxaad leedahay halkaa yar baad taabanaysaa replace ay ku taalo oreedi waa wuu saaran yahayba marka waxaad leedahay hoos baad usoo dhaadhacaysaa hoos baad usoo daadegaysaa save and continue meesha ay ku taala taabanaysaa save and continue baad taabanaysaa meesha ay ku taalo intaa kadib save and continue marka aad taabato saasuu kuugu wadayaa hawshaada horuu kaaga soconaya saad halkaa ku arkayso wuxuu ku keenay channelkaagii waa kan customize your channel haddaad rabta inaad wax ka bedeso channelkaaga halkaasa taabanaysaa video manager muuqaaladaadaad halka ka maamuleysa weyaan halkani marka hadda channelkeeni waa inoo samaysan yahay haddii aad rabto inaad muuqaal ku soo upload garayso qaabka muuqaalka loogu soo upload garaynaya ayaan ku raacin doonaa isla muuqaalkeeni intaynu ku guda jirno si aanay waxba kaaga habaabin marka ugu horeyn qaabka muuqaal loogu soo upload gareeyo marka hore YouTube kaaga tagaysaa si aan sida loo imanaya aan ku tuso markaad rabto inaad muuqaal ku soo upload garayso YouTube kaaga markaad timaado ee youtube.com halkaa ku qorto YouTube kiiba ku keenaya channelkayga waan ku jiraa oo ready kadibna maxaad leedahay halkaasa taabanaysaa create ay ku taalo create markaad taabato upload video baa taabanaysaa meesha ay ku taalo
marka youtube-ka shuruudihii hore ama shuruucdii hore ayuu bedelay marka wuxuu ku weydiinayaa marka aad ku cusubteenad hore youtube-ka waxba ugu sii upload gareen ayuu ku leeyahay caruurta si loo ilaaliyo xuquuqdooda oo aan wax qaqaawin iyo waxyaalaha xun loo tusin oo ka nixinayo caruurta mustaqbalkooda saameyn ku yeelanaya waxaa lagu leeyahay shuruudaha ama xeerarka nooga yaala caruuraha nala akhriso marka leen mor baad taabanaysaa ilaa ka aada akhrido ma fahmaysid muuqaalka ilaa daawato kuma ogolaanayo kadibna muuqaalka marka aad daawato ayaad waxaad ku noqonaysaa halkaagii muuqaalka markaad daawato ayaad waxaa ku noqonaysaa boggaagii kadibna wuxuu ku ogolaanayaa iminka inaad muuqaal ku sii upload garayso kadibna halkaasaad taabanaysaa selecti ay ku taalo selecti baad taabanaysaa selecti files marka videogii aad soo dhigaysa ayaad soo dooranaysaa marka si aad muuqaalkii ugu sii upload garayso waxaad taabanaysaa halka ay selecti ku taalo si aad usoo xulato muuqaalka aad ku sii upload garaynayso channelkaaga marka tusaale ahaan muuqaal muuqaaladeeda kamid a ayaan kusii upload garaynayaa tusaale ahaan muuqaalkaasan kusii upload garaynayaa kadibna saad arkayso san buu ii tusayaa oo kale marka saad arkayso waxay u baahan tahay in markaad mobeilka ka eegayso qaab kalu adiga kuula ekaanayaa laakiinse aniga noocan oo kale ayuu ii tusinayaa markaan ku isticmaalayo qaab kombyuutar marka saad arkayso responsive ma noqonayo saad arkayso kadibna muuqaalkii hadda uu ku socdaa iminka saad arkayso kan saad ila arkaysaan waxa inoogu socda muuqaalkii oo aynu kusoo upload garaynayno channelkeena marka magacaad sharaxaad muuqaalka ku saabsan ayaad halkan ku qoraysaa tusaale ahaan waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan sharaxaad ku saabsan mama faahfaahin ku saabsan wixii muhiim ah ama sharaxaad ah oo dhan ee aad rabtay muuqaalkaaga inaad ka bixiso halkaasaad ku qoraysaa tusaale ahaan muuqaalkan wuxuu ku saabsanyay waa cunto wadani food cunto saasoo kale ayaad leedaho qoraalkaa doontaad ku qoraysaa halkan ama wixii faahfaahina magaca muuqaalkaaga aad u bixinayso ee dadku markay rabaan inay soo raadiyaan muuqaalkaaga ay kusoo raadinayaan muxuu noqonayaa wadani food cunto tayo leh marka saasoo kale ayaad ugu qoraysaa sharaxaadii muuqaalkaaga markaad hoos soo dhaadhacdo halkan waxaad ku arkaysaa thumbnail meel ay ku taalo thumbnail macnaheedu waxaweeyaan waa sawirkan weeyaan sawirkan soo baxaya ee muuqaalka marka ugu horeysu qofku arko ee usoo baxaya ayaa thumbnail la yidhaha thumbnail marka thumbnail badan buu kuu soo dhigayaa marka muuqaalkaagu ku dhamaada ama upload garayntu markay dhamaato thumbnail badan buu ku tusinayaa hadda uploadingkii baa socda 3:50 daqiiqo ayaa inoo hadhay buu kuleeyahay 3:50 second baa inoo hadhay marka 3:50 second may suginaa ama 1 minute ha noqoto marka halka thumbnailki weeyaan haddaad rabto inaad mid soo upload garayso ku jira thumbnail ku jira kombyuutarkaaga ama mobilkaaga thumbnail ku jira haddaad rabto inaad saarto tusaale ahaan waan soo upload garayn karaa sawir kuu jira mobeilkayga marka saad ila arkaysaan already waanigaa soo geliyey sawir waxaan soo geliyey muuqaalkii thumbnailadiina waa kuwan weli waana isoo wada bixin sorry laakiin thumbnailadu waa kuwa haddaad kaa doorato sawirka muuqaalka dusha ka saaran wuu isbedelayaa haddaad kaa doorato wuu isbedelayaa haddaad kan doorato wuu isbedelayaa marka tusaale ahaan kaasaan doortay kadibna thumbnailkaasaan saartay marka thumbnailka markaad rabto inaad mobeilkaaga kala soo dhexbaxdo sawir kuugu jira uu halkan istul saaro waa inaad verify garaysaa channelkaaga ayuu kaa codsanayaa marka qaabka channelka loo verify garaynayana waan idin tusin doonaa xiisadan ku xigta marka hoos baynu dhaadhacaynaa kadib waxaa lagu leeyahay playlist iyo waxaan iskaga bood waxaa lagu leeyahay videogaagani ma caruurta loogu talagalay oo dee waxaa loogu talagalay caruurta inay daawato may noobaad leedahay caruurta looguma talagelin wixii caruur aan loogu talagelin ee muuqaal caruureed aan ahayn oo dhan halkan baad taabanaysaa meesha yar baad saxaysaa meel kale ma taabanaysid no it is not made for kids baad taabanaysaa haddii caruur aad ugu talagasho ciyaalka ira daawanayaana oo wax ciyaalku daawan karaanu yahayna yes baad leedahay marka not made for kids baan doortay saad arkayso kadib intaa marka aan sameeyo maxaa iigu xiga meesha negesty ay ku taalo ayaad riixaysaa kadib maxaad leedahay negesty waxba kuma daraysid card screen baa la yidhaha tan oo tusaale ahaan muuqaalku markuu socdo haddaad rabto hadhow markuu dhammaanayo in xayeysiis yar ama wax yar muuqaal kalo muuqaaladaada kamida aad qofka rabto inaad tusto ayaama garanaysaa loogu talagalay kan oo cadh baad leedahay haddaad rabto ama muuqaal cusub baad soo
قبلو القرنسا مركا وكاوي المقال كاغو مركو دمانيو دمات كيسا يا لوغوتوس يا مقال بدون او دو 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 سالهان مركا وحاسو فايدة لي كاسنا نيجستيفان لي هي مباهنين نيجستي مركا اتراهو مقال كاغي سي ادو بابليش كاريسو دوت كوردن يايو اركي كران محل لي هي هل كاسد ريحيسا برتاير اي كوتالو بابليك ماشي على بابليك كوتالت ريحيسا بابليك بابليك مركا اتابتو محل لي هي and publish ba taaban sa kadib nal kaay ku taal saasad muqaalkii ugu soo upload gareysay youtube channel kaagi marka halka waxaad ku fahantay qaabka muqaalka loogu soo upload gareynayo youtube channel kaaga iyo habka youtube channel loo sameysanayo iyo habka sawir loo saarinayo youtube channel kaaga maanta xiisadeen intaas aad ku baratay mahadsanid.